ويعن هكيسي عميقي سوياي افتي سنة وصعقو ريال قنكي حرية دي الله هدفك قوشي يكو هرقلي أخو سيقال عسيس هدفك قوشي يكو هرقلي أخو سيقال أمين أمين الله يو أمين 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 الله يو socotaan ee madaxweynaha soo galay ee waxa la siinaya ubax madaxweynaha waxa u dhiibisa Aamina Maxamed Cabi ee ay madaxweynaha saxabka markale saxabka aan hadda ubaxii ayay u sii wadaa ee madaxweynaha way la koraysaa way idinka arkaya hadda iyadoo calankii Soomaaliland ku shaqlan inuu tahay Aamina yar soo dhawow leeyahay Aamina Aamina wataa madaxweynuhu guddoonsiisay Axmed Maxamed Maxamuud Sileeyo wuu guddoomay oo wixii ay la siisay aad iyo aad bay umaadsan tahay Aamina Maxamed Cabi ubaxaasi ay guddoonsiisay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan jeclahay in aan mas-uuliyiinta halkan fadhiya aan idinla socodsiiyo waxa ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sileeyo wafdiga waxaa ka mid a marwada qaranka Soomaaliland Aamina Sheekh Maxamuud Jirde Aamina Waris gudoomiyaha xisbiga kulmiye isla markaasina ah musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi waxaa kaloo ka mida wafdiga wasiirka madaxtooyada ee somalilan maxamuud xaashi cabdi wafdiga waxaa kaleeto oo ka mida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan doctor sacad cali shire wafdiga waxaa ka mid oo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka doctor saleemaan ciise axmed cabdi taasiir wafdiga waxaa ka mid a wasiirka xanaanada xoolaha cabdilaahi maxamed daahir cuguso wafdiga waxaa kaloo ka mid a wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyada cali xaamed wasiirka qorsheynta iyo horumarinta somalilan cali ismaaciil jirde cali shombe guddoomiyaha gobolka awdal mustafa cabdi shiine
سفيرك الصومالي لانو فرديا دلك بقرطيبة انجريسكا علي آذن عوالي سفيرك انو فرديا دلك اماراتك باشا عوين حقيها قاركا مدحوينها علي احمد علي انت عدانك يقدبو اسبرشدي مسؤولين تقرنك عاوة اني لتوقتي شكرنا الله يريو وحان ويريا وعني مكا كسو دوينيا ماذا ما انها الدار مسلنا ايدي قرآن كاها ايو وليبا كلمة دينية او ان ريد هذا دكتر شيخ سعيد محمد فرح او اه قدوميا سكنا ديوان قلنتا شيخ سو دوين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر مدحونا جمهورية الصومال لان أحمد محمد محمود سلايو مروضة كوبادي قرنكا من أوريس شيخ محمود شرديه قدومية حزبية كلمية أهنا مرشح مدحونا مصبح عبدي مروضي إيسا وفدي قنب الله وسير هذا أدان من ميدو تريو وقتها دورك دقيقة اللي سي أيقا دعيان دات كالك دي سوي مدى فردية رير يوكي كي دمانتي ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا قدر يا سفير كا سومالي لان وفردية دالك انجريسكا حقايا مدى حويلها حقايا قاركا علي أحمد علي مضان مدى حويلة دات كالك فردية ورير يو كي وادد حقيقة آدي هذو قيمة بضم oo danta guud iyo danta gaarka ah aad uga shaqeeya malee maqlaya waad dad madaxweynada danta guud iyo gaarka ah aad uga shaqeeya wadadii ceyrigaabo wax badan ka qabtay waad dad wadankii wax badan ka qabsaday waad dad aanu masaajid fara badan oo malaayiin dollarada aanu u ururinay runtii wax badan ka geystay dadka halkan taagan maanta fadhiya ma ku sugaya waad dadka taariikhda inta ay leeg iskale أدان مدح ونتاكا قدبو أدان إن يروح كايدا أخذو حقبت كاغا سقو حقبت كاغا رنتي لدمين كرين لكن إن يرو تخصص كايغا دين تا أدان إن يركا تابتو وحاكو كا مسابقة دي قرآن كريم كاهايد دال يرادات أباهو تهاي ريس ومالي لان أد كوتر تنسيسو مسابقة دا سي أد جاي سيدوين إيا قواردي جيبا داد أد كبي حسرونتي أد سيسو قرآن كريم أيها وجوه الرئية مسابقة قرآن كريم ووح قبض هذه أذوين ونكاجا ما علينا إنه ومدى أن شعلها هي إنه مجا قص تناطه وتلاهان هذه هي قيس كاجو بعض الصلاة ضعيف ما هني وبها لنش وأرينا أن شعلها هي مدح وين هذه هي قيس كوبا إن هذه مجا قاضتان ومسابقة هذه مجا فور لايف أي مارة قص تناطه أو madaxweynaha dambe musaabaqad kale oo nooc kale ah oo isagu diyaarsado laakiin tan ay noqoto mid adiga ku gaara oo adiga qoyskaaga waxa jira laga shaqeeyo inaad lacagteedana bixisaan horumarkeedana insha Allah ta'ala aad ka shaqeeyaan oo adduunka aakhirada faa'iido ku noqoto adiga hadii Ilaahay raaxo wax qabadka labaad waxa weeyaan idaacadda quraanka kariimka idaacadda quraanka kariimkii waa wax qabadan hore loogu dhaqaaqin guri imka hadaad wadankii tagto guri walba dukaan walba مهرد والبا كتاب كإلهي بك الصعبة وأرين إلهي سبحانه وتعالى لقوم هذا عليه أرين قصة بها عند ويد عضي أيا إن نحن وسطي بها لنا غوية ري إن أنت حنو السنيسة والد كيد بأنه يعني قرآن بأنه صارني مركز القرآن صارني بها ولا قد حد لي كين كي قد حد لي بأنه وراء السني وحن نوش هيا ودنك انت هل إذا عدى قرآن كريم كألا أساس دورية من قبيل وشين بعد دقنا waxay noo sheegeen 13 qabiil oo jiinay wadankii ka guureen markii idaacadda quraanka kariimka la aasaasay waxay noo sheegeen inay khaatiyan ka taagan yihiin idaacadda quraanka kariimka inay ka xun yihiin waxay nagu yiraahdeen madaxweynuhu deed in sigu madaxweynuhu yahay anaga muxuu naga rabaa muna daayo ayay yiraahdeen iyago ka hadlay idaacadda quraanka waa arin ilaahay mahdiya oo adiga yani ajar badan kugu jiro waxaanay noo sheegeen in ay ilaahay ka bareeyaan in idaacadda sida ugu dhaqsaha badan laga xiro waayo waxay sheegeen in ay dhibaato far badan ay ku hayso
marka ajarka insha Allah wada iska la ilaahay subhanahu wa ta'ala ku barakeyn doona waxaan umaleeyna wasiir cukuus laftirkiisa ajarka uu kula leeyo isaga wasiirka warfaafinta ah marka la asaasay daadta ee quraanka kariimka ee taagu dambeysa madaxweyne waxa weeyaan waa diiwaanka sakada oo aad mas'uul iga dhigtay adigu aad iyo aad ugu mahadsan oo wax badan runtii ka qabsoontay oo aad hore u jiray jirin oo arkaantii islaamka tiir kamida aad soo noolaysay ilaahay ba subhanahu wa ta'ala isaga ka baal marin doona waxaan aad u jecelahay hadmaba fursad ay tahay in laba saddex wasiir runtii igala shaqeeyay diiwaanka oo shaqo aad iyo aad u mugleey la qabtay qofka banaadanka aad u dadka u mahad celin waayo ilaahay uma mahad celiyo إن الله كان كحصة وزير كامل احتوية ذا مظلة محمود حاشي عبدي هو آدي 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 قال شقي ديوان كا إن أنا مهد عليه هو آدي أترون تيار بابك يسنو فري هاي واحد نوقف بحنا نوقفته واحد كلام مهد علينا إياه وإنك ما قنت هاي وزير كمال يد مر وسمسم عبدي هذا يذو شقاء آدي هذا فرب ضرب بين رقبتي واحد يسقونا أنا كم مقرين ماشى وزير كا دين تيا وقافته شيخ خليل عبد الله أحمد الله خرسية وحقبت كأقول أنت أصلاً كمايكا أدي أدبو فربذي هاي وحنش على يستيون قيبت الدين تين أنا وحيران كاي لحظة إلى وحن كعبر يا عمر دار يا عفماد إلى سبحانه وتعالى وحن كعبر يا ومدى وحدو سيد يا خير كه إن خلف كادم بيو خير بدر إلى سبحانه وتعالى نوكا بدر مستقبلك إن يسقون إن شاء الله وتعالى وخير كه هذا أساس طي إن كبدنا عصبة إن إلى سبحانه وتعالى وينو بركيو وحنا كعد صنع يا أفوح من الحشود ذر هير إنجليز amma anti wanu bilaabay marka waxaan ka codsanayaa iyaguna inay jabada gacanta galiyaan mustaqbalka oo diiwaanka sakada insha Allah ta'ala ka soo qayb qaataan oo masakiinta iyo dadka tabaalaysan ee baahan ee wadanka jooga soo in caawin maysan insha Allah waxaan ku soo khatimayaa madaxweyne marka aan kulanadana kale isu nimaadno farreysin baan sameyn jirnay marka la yiraahdo Saciid baa meesha jooga dumarku dahabka guriga kaga iman jireen oo blokaati wax la yiraahdo isoo xulan jireen لكن لما كنت هذه ما قعدوا يهرجي سانو جوري دو مركي ده بيو ده حريه نوي كنا استين جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا aan doonayaa in aan idin sheego in xafladda tan qurux badan leh ay dad badan ka soo shaqeeyeen sida aan idin sheegay oo xisbiyada qaran kale oo shacabkii reer Soomaaliland oo dhana oo muruq iyo maal bageliyay waxaan doonayaa in aan ku soo dhaweeyo gudoomiyihii quruxdan iyo sharafkan waa gudoomiye Cabdulla Saalim oo ah gudoomiyaha jaaliyada SSUK aad baan u soo dhoweynaynaa dhamaanteen ba gudoomiye ku soo dhawow iyo waxay noo sheegi doonaan wixii day wax qabadkoodi iyaga ay noo sheegi doonaan laakiin waxaan jeclahay anigu inaan idhaahdo madaxweyne deendhu waxay jecel yihiin un bay arkaan ninka Soomaaliland jecel runtii uu arkayaa wax qabadka dowladdaada iyo wixii mashaariic ee dhalgalka aha ee aad ku talaabsateen talaabooyinkeena oo dhan qofka dalkiisa jecel uu arkaya marka hadii laga bilaabo waxyaabaha aan ciidina kaaga horeynin ee weligaana lagugu xasuusan doono aynu wada ognahay waxa ka mid a dee mashaariicdan balbalaadan ee wado maanta laakiin bal waxaa ka soo qaadaan maanta reer berbera berbera oo dee laga qaxi jiray hagaagii laga qaxi jiray berito markay air condition ku seexdaan miyaanay u ducaynayn waa u ducaynayaa yaa marka reer berbera maasha allah nasiib baa heleen madaxweynahan iyo wax qabadkiisa waxa kale aan waxaan maray dee beri anoo arday aan maray ceergaabo jidka ceergaabo marka jidkaasi 21 saacadood baan ku sii jirnay habeenkii waxaan seexnay iyo fleer maantana 4 saacadood ayaa ninka ayaa lagu tagaa yaa bal waxaad qiyaastaan oo kale in waalidiinta saboolka ah ee caruurtoodii aroortii u diyaarinaysa inay iskuul aadaan iskuulkaas oo aanay dee iyagooba awoodin inay fiis ka bixiyaan oo tacliintii bilaashu tahay miyaana intaasi duco ugu fuleyn madaxweynaha marka nolol maalmeedkii dadka reer Soomaaliyeed oo dhan ayuu bedelay wuxuu inaga mudan yahay xasuus wuxuu inaga mudan yahay inaynu u ducayno wuxuu inaga mudan yahay inaynu naano madaxweyne meel aad joogtaba nabad ku waar meel aad joogtaba ilaahay naxariistiisii ha kugu banaysto.
والسلام عليكم ورحمة الله. يا دوما حسن تي عبد الله سالم انا رنتي وغدوميا تاليا دا سومالان دالكان اينا كودا غانا هاي بريتن وحان دون يا هدبين ان كسور ويا ميكروفون كا سجنا سفير كان جمهورية دا سومالي لانو فديا دالكان بريتن علي آدن عوالي دمان تيم با ويلا سور ويا سان سفير كا سور ويا مدن سفير لحسنو او دالك سومالي لان waxa soo maray uu madaxweyne ahmed maxamed maxamuud hoggaaminayay oo ah runtii 6 sano oo lagu baraaray 6 sano isbeddelka ku dhacay dalka tiro iyo tulmaan iyo qof hadlay kuma soo koobi karo hadda ka eegto dhinaca isgaarsiinta dhinaca wadooyinka bil iyo burban ka sokay wadankiyo waxaan tagay hargeysa ilaa boorama waxaan u socday 4 minute barigi ka horeysay ee aan tagay boorama waxa igu qaadatay 3 saacadood bal hada farqa ayaga waa difference-ka ku suntan dawladda mudane ahmed maxamed maxamuud silaayo erigaabay noognahay waxay noognahay horumarinta cusub ee maanta la higsanayo inay noqoto berberi dubaayda geeska afrika waxaynu jecelahay dhamaanteen inaynu Soomaaliland oo sida Dubai ay aragno ama aynu ubadkeena uga tagno hadaba waxa inagu waajiba inaynu dhaxda u xidhano inaga oo mida inaynu qarankeenan ugu dadaalo sidii aynu dalkan aynu joogno wax uga tari lahayn safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland fadhiya dalkan Britain Cali Aadan Cawalaad uu mahadsan yahay waxaan doonayaa hadaba inaan runtii ku soo dhaweeyo asagana een bara saabka gobolka awdal mustafa abdi ciise ila soo dhaweeya waa bara saab dhalinyaro ah oo runtii dadaal badan mutaystay in aynu soo dhaweeyno saabna inaga mudan soo dhaweeyo mustafa soo dhaweeyo soo dhaweeyo bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah een madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siraayo iyo marwadiisa amina maxamed sheekh jirde een gudoomiya een ahna murashax xisbiga kulmiye musabbiix abdii marwadiisa wasiirada iyo safi een safaaradaha iyo rataliyaha sharafta ee goobta fadhiya dhamaan dadweynaha waxaan ku salaamayaa salaamki salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh een kale baan ugu hadal badan oran maayo madaxweynihii baa jooga iyo wasiiro een mar hadii la xuseyna waxa aan hal magac dhabay ama kulkursata ama kacday waxaan oran doonaa laba eray een anigu waxaan ahay bara saabkii imi gobolka awdal horan waxaan u soo maray laba gobol oo kale oo sool ka mid ah waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo runtii maanta kama sheekeyn karno horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland ka aan qaaday intuu madaxweynaha qaranku hoggaanka qabtay oo maanta oo dhan baan ku jiri doonaa kana geeyoon maayo hadaan islaado taariikhdiisa wax ka sheeg oo intaan anigu jiray in ka badan bay jirtay taariikhdiisa laakiin waxaan doonayaa kaliya inaan sheego maanta madaxweynaha Ahmed Maxamed Siraay uu ka tagi doono dal dhalaalay sidee maaragtay cadceeda dhinaca horumarka isla markaana bulshadiisu ay mideysan tahay min sool ilaa iyo awdal oo ah labadii gobol aan ka shaqeeyey dad gacmaha haysta haysta maanta inuu ka tagay waxaan idiin sheegay anigu muddo 7 bilood ah baan ahaa bara saab gobolka sool horumarka maanta ka jira gobolkaasi wuxuu keenay in bulshadii kale aragtida ahayd ay mid ka noqoto ay midayso wax qabadkii ay qabatay xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne axmed maxamed maxamuud siraayo taasi oo ogeeday inay ka dhalatay shirarkii isdaba jooga ee ka soo bilowday awrboogays ee ka dhacay arca cadeeye ee ka dhacay aakhirkiina ilaa madaxtooyada taasoo dadweynihii iyo deegaankii gobolka sool dadkii u dhashay inay maanta u soo digar gudaan inay dadkooda jamhuuriyadda soomaaliland gacmaha isqabsadaan taasi oo keentay arrintaasi oo keentay in diiwaangelintii oo runtii anigoo bara saab gobolka aanan filayn inay ka dhacdo meel xuduudda qardho u jirta ilaa 17 kilomitir ilaa iyo ay ka dhacdo deegaamada deegaankaas oo dhan haddii min xudun awrboogays laga soo bilaabo ilaa dharkeyn geeye oo ay noqoto in loo tartamo ciddii la yidhaahdo deegaankaas kama dhacayso ee ardaa kastaaba uu soo qaato qoryaha isagoo ku doodaya in la geeyo diiwaangelinta deegaanadooda taasina maanta waxaan odhan karaa
maanta jamhuuriyadda Soomaaliland gacmaha is qabsatay oo dal mideysan iyo dad mideysan buu madaxweynaha ka tagaya horena uma jirin maanta ka horow aawada la waan tago iyadoo waa halkii jamhuuriyadda Soomaaliland laga dhisay meel aynu iyadu isaga sheegayna wax maaha waxaan doonayaa inaan halkii intaa ku gabagabeeyo maadaama la badiyay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mustafa cabdi ciise runtii waxaan rabaa imankana inaan ku soo dhaweeyo agaasimaha tv ga qaranka jamhuuriyadda soomaaliland qaarada yurub mudane cabdiraxmaan maxamed aadan dheri ku soo dhawow mudane bismi illaahi raxmaan raxiim mudane madaxweyne marwada koowaad guddoomiyaha xisbiga kulmiye golaha wasiirada dhammaanba marti sharafta halkan fadhida waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane madaxweyne waanu kugu soo dhoweynaynaa UK laba xaalo ayuunbaa runtii maanta u kacay kow waxaanu doonaynaa inaanu kugu soo dhoweyno halkan waxaa runtii aanu doonaynaa madaxweyne inaanu kula sheerno maanta in badan baa waxaa laga sheekeeyaa waxqabadka gudaha madaxweyne waxaanu doonaynaa inaanu maanta kaaga sheekeyno waxqabadka dibadda ee shacabka reer Soomaaliland ee qurbaha joogay soo gaaray bisha soo socota waxaanu u dabaal degaynaa shan sano ayaa ka soo wareegtay markii u horreysay ee TV-ga qaranka laga furay ee xukuumadda aad garwadeenka ka tahay ay ka furtay waddanka UK TV-ga qaranku maanta wuxuu ka hawlgalaa intaasoo waddan oo UK ka mid tahay oo Norway ka mid tahay oo Sweden ka mid tahay oo Finland ka mid tahay oo France ka mid tahay waa waxqabadka xukuumadda runtii u baahan tahay in adiga aad ogaato ee shacabka reer Soomaaliland ay ogaadaan guri kasta iyo magaalo kasta oo shacabka reer Soomaaliland ay joogaan TV-ga qaranku wuu gaadhaa waanay daawadaan wuxuuna runtii u saamaxay dad badan oo guryaha jooga oo reer Soomaaliland oo dad waaweyn yar yar bale inay kala socdaan waxqabadka dalkooda ka socda inay runtii ku daawadaan aad baan kugu mahadiyaa shacabka Soomaaliladna way la qabaan arrinka mudane madaxweyne arrin kalaan doonayaa inaan taabto waxqabad badan baa ay wasaare ee qabatay dawladdu in badan baa laga sheekeeyay wasaaradda warfaafintu shacabkay wareysataa dareenkooday weydiisaa waxqabadka ay qabteen ay dawladdu qabatay bay weydiisaa shacabka reer Soomaaliland meel joogaanba waxay qirayaan in dowladda aad garwadeenta ka tahay ay tahay dowlad ku suntan waxqabasho runtii kelmad hadal baa mudane madaxweyne hada iyo jeer nagu soo noqnoqdaa waxaan jeclahay hadalka inaan maanta kula sheero waa arrin ay shacabka reer Soomaaliland in badan yaadeen waxaanu jecelnahay waxna laga qabto mar haddii madaxweynihii joogo maanta oo golihii wasiiradu joogaan madaxweyne arrinka hadii jeer nagu soo noqnoqdaa waxa weeye arrinta airportka burco in badan buu madaxweyne arrinkaasi nagu soo noqnoqdaa in badan bay arrinkaana weydiiyaan madaxweyne arrinkaa waxaanu jecel nahay inaad wax ka qabato haddii ilaahay ka dhigo shacabka inaan farintaa kaaga sida asalaamu calaykum cabdiraxmaan maxamed aadan dheri aad iyo aad buu mahadsan yahay aw halkii kan maadaama uu joogo madaxweynihii qaranku waxa ku dhan shacabigii reer Soomaaliland oon u kala hadhin markaasi waxa jooga iyaguna saddexdii xisbi qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u yeelayaa saddexda xisbi qaran saddexdoodaba waxaan ugu horreysiinayaa xisbiga wadani kenadiid cabdiraxmaan cabdikariin inuu halkan yimaado oo kelmaddii iska ilaado maadaama uu madaxweynihii qaranku uu caawayn la fadhiyo kenadiid sorow bismi illaahi raxmaan raxiim waan hadlaa looma hadlo kenadiid baa halkan looga dhawaaqay oo gobolada sool ka yimi waxay gu kalifay madaxweyneheega caawa inuu imaado inaan u imaado caawa wadani waan dhigay caawa wadani waan dhigay waan dhigay caawa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland been kuu sheegi maayo qabri baa la gelayaa waa madaxweynaha mudan baan u maleynaya in taalo looga dhisay Hargeysa waa madaxweynaha gobolka Sool
مركان يمي سفر كده ويد هذا يمي أيد توجي بيجود بيسي وحياه هو قبض مركان صار كبر عم رفت دبل لق ماذا حويناها العاوة هل كان شانس كوها لين عن كه الله وضن هدوع دوار عاوة هي عسله waxaan halkan ka ugu mahadcelinayaa mar haddii gurigaaga marti timaado waxa wanaagsan haruurku ku haray ugu dambeeyay aad siiso martida caawa hadalkayga waxaan siinayaa madaxweynuhu hadana xigaalkayga oo gabadheedaadeer u ah waan ku faanayaa ka xishoon maayo wadan xaq u soo waxaan oranayaa waa mid mudan weey waana mid saaran weey waana ku faanayaa waana kaaga mahadcelinayaa madaxweynuhu waxaan u sheegayaa shacabka reer Soomaaliland markaan wadaninimada xisbiyada iska dhigno waxaan nahay shacab reer Soomaaliland waxaan halkan caawa ka oranayaa madaxweyne waxaad noo keentay taariikhan madaxweyne halka hore looga baran gobolka Sool waxa yimi Cabdirashid Cali Sharmaako ku dhintay Allahu naxariisto waxay noo yimi siyaad barola loo barsaaray oo dusha ka hadlayna dhaafay waxaad ahayd madaxweynaha ugu horeeyay gobolka Sool seexda waxa tahay madaxweynihii dhulbahanta meel kasta ay joogan tusay laas caalood karaamada ku tirsan aan ogeyn waxaan doonayaa caawa nin kale geesi baa dhinaciisa fadhiya Cabdiraxmaan way naga maqan yahay waa maanayaa Jamal Cali Xuseen way naga maqan yahay cid kale joogto baa hadalaya waxaan halkan ka oranayaa madaxweynaha Muuse Muuse waxa weeye nolosheeda waxay ugu horeysay markuu UK u yimaado aan salaamo shaashadaha ka daawan jiray waxa oran jiray ninka ilaa waxa noo keen laakiin caa waxaan oranayaa waxaan oranayaa si la yeyo nimaan u garanayn doqol wax uma dhiibo Fariid wax u dhiibaa waxa taayiga marqaatiya liidaradii iyo geesiyalkii reer Soomaaliland markuu Muuse kala soo baxay kullay kaaday macaanka Soomaaliland waxaan dareemay maalinta shilayay waxa igu horeeyay waan tigid goosan Soomaaliland aado maalinta sadagay qabtay waxaan sidii haday wax kugu dhacaa waxaan u sadaan asaa ku garanaya waxaan halka ka salaamayaa waxaan halka ka salaamayaa wiilka geesiga haye airport ko gabigiisa la wada daaqdo airport caalami ka dhiga waayo waa sadiga isaga la waa Maxamuud Caashiwe aawo waxa weeyo nimba waxa la yiri maxaa dabar kaftayso wadanta meel ay dhaantaan waayo aawo haday kulmi wadan ay xaq ayay rido de waxaan u maleeyaa wadanka sarirtay bedelaya kulmiya kulmiya waxaa halka ka salaamayaa marwada oo ayada sadageeya oo hooyadii Soomaaliland oo habeenay maayo u taagan agoontayo tooyinka la yeeleeyay waxaan ka barayaa inteena madaxnimada ka digin balayay booc ama qabato hooyaday waxaan oranayaa halkani wiil bayna ugu jira oo gobolka Sool matala waa xaqla toosiye xagala toosiyo wuxuu ahaa ninkii sameeyay SSC waxaan bixin jiray kun baan bixin jiray inay Soomaaliland ka goobo xagala toosiyo wuxuu noo soo dhigay in Soomaaliland oo la ka qaldanahay oo laabalkeeda garan weynay oo uga dhigo naftiisa iyo dantiisa iyo reerkiisa looga shahay jiro inuu ku araal gudo wixii uu ka galay Soomaaliland inuu Soomaaliland u shaqeeyo hadalka waan ku dheeraaday waxaan oranayaa nin lagu seexdo ha seexan ilba sida ha seexan silayo ha seexan soo jeedo ha soo jeed ha seexan Soomaaliland
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الفرد السمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله ضد القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها، صلى عليك الله يا علم الهدى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ملينا يا هدو ميشا كاغو ريو دينين كاف تهسني هذا الكوكا كالروما نيما وحب الريبين بهرتاي يو ريو وحن كوها الله وقرن مايو انت يا رجل انصود يا رجل ويكا وانت مركاي الكريدي دي لو البنونا يا هرتا صاحب كيجي كندا كيمي ومرتي وحب كورن مايو oo meesha xeer baan noo yaalay inaan campaign laga soo qaadin laakiin martinimadu ku baxsay qolada noo America waa naga fog yihiin oo kulay in badan baan wax doogeyn saddexdiiban halkan imi waxaan ilaa imkan waan jooga maxamed axmed siilan iyo madaxweyna awgi baan u imi aanan wax baxnin markaan halkan joognana muuse biixi abdi oo kulmiye ma kulmiye martimaniga yahay waayo anigu halkan imi waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha iyo waftiga wasiirada awato iyo marwada qaranka dhamaanhaantoodba waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan qalbi furan iyo niyad furan inta haddaan halkaa ku dhaafo waxaan u malaynayaa halkan waxaan u nimi inaynu iyaga dhagaysino haddaba halkan waxaan u imi anigu xisbi ahaana anagu imi wuxuu yidhi xaashee nin liminkaa xistiyey xumihii waa yaab madaxweyne axmed maxamed siilaanyo waxaanan dafiri karin oon horta anagu magacaygu waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka marka cadaaladda iyo daryeelku maxay ku faraysaa inaadan ninka wuxuu leeyahay ka dafirin waxaanan ka dafiri karin haddaan wixii kaoo dhanba iska dayno waddadii ceergaabaan u ceergaabaan waan tegi jiray moogta anoo naftaba iga baxdaan tegi jiray imikana waxaa lagu yidhi dhowr saacood baa meesha loo socdaa waa guulow gaadhay baanu leenahay waxaanan dafiri karin aan marnaba aan ilaawi karin oo wax la ilaawo aan ahayn anigu barcaan ka yimi lacaggii imbaraa laga qaadan jiray oo lacagtiina waa naga bedelay waxaanan dafiri karin askartii nimaad kale aqoon eriborka marka digto ka subeyiga ah ka jalanka ah ka dabla ah inuu askari yahay inuu kale mid nimaad kale aqoon laakiin waa wax lagu faanaa maanta inay darajoodii dhammaan hantiidba kale leeyihiin waxaan doonaya halkaa dambe inaan ka caddeeyo in badan waxay markii maanta la kala qaaday labada doorasho iyadoo qofkii aanay siiryeelayn arrin dee waaqaca ahayd aynu ognahay inaan maanta doorasho baarlamaan oo la qaban kara aanay jirin waxaan leeyahay qolooyin kale deeqbixiyaasha carodan iyo deeqbixiyaasha caynkayriyo waddanka annagaa leh deeq bixiyaashuna ma laha waxaan kaloo sheegayaa soomaaliya hal bind bay ku badbaaday inta aanan reer galbeedka furaha inagoo jirin baynu ku badbaadnay laakiin maalintay furaha kula soo galaan waa maantay ku dhammaatay marka waxaan leeyahay deeq bixiyaashu wuxuu idinha goosteen markii horeba shilinkan halkan ka diray dalka ku dhismay imikana kaasoo ku dhismaya deeq bixiyaashuna wuxuu idinha goosteen waxaan leenaynaa we have our decision annagaa le decishkayga laakiin nimaan u joojinaynaa oo dantayada ninna gurigiisa laga moogaa nin walba isagaa gurigiisa og siduu yahay ee gurigiisa gurigooda yaa yaqaanaa anaana aqaana kayga madaxweyne waxaan ku bogaadinayaa go'aankii geesinimada lahaad uu qaatay xisbi ahaanna waan ku taageeray annagu gaar ahaanna maqaal baan intaba ka qoray waxaan kaloo ku taageerayaa go'aankii maxkamadda ayaa niina taageerayaa waxaan u malaynayaa
madaxweynuhu haddii uu siraahno taariikhda madaxweynaha soo kooba lagama geeyin karo laakiin waxaan leeyahay madaxweyne waxaanu kugu xasuusnaa intaan noolahay ayaad ka tagtay waxaanu leenahayna waajibaadkaagii waad gudatay ilaahna waxaanu kaaga baryaynaa caafimaad qab iyo cimri dherer iyo cibaado suuban wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu rashiid aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xisbiga cud waxa aan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer somalilan ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan naga daawanaya isaga oo telefishinku oo caawa si toosa idinka imanayo magaalada london ee dalka boqortooyada ingiriiska oo caawa uu ku sugan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan axmed maxamed maxamuud siinayo iyo waftiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo oo aan iyagana shacabiga ilaa imika telefishinka daawanaya iyagoo oo ay somalilan imika ay tahay goor dambe oo ay u soo jeedaan in ay dhagaystaan khudbadaha madaxdooda wasiiradooda guddoomiyahooda iyo madaxweynahooda intaba aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa dadka reer somalilan ee halkan fadhiya ee sida quruxda badan u fadhiya ee sida qurux badan u dhagaysanaya madaxweynahooda iyo wufuuddoodana aad baan ugu mahadnaqayaa markana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee UK waxa weeye xariir xirsi adar ayaan ku soo dhoweynaya markana ku soo dhow السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آد يا دوالدين سلام يا وحن آد يا دوسو دوين يا ونو سلام يا مدحوينا قرن كسومالي لان مودانا أحمد محمد محمود إيو مرودي سكو مرودة كواد قدومية حسب كلمية أهرا مشرحة مودانا مصبيح عبدي waxa kale oo salaamayaa dhammaan wasiirada qaranka Soomaaliland iyo madaxda qaranka dhammaan halkan joogta iyo dadweynaha quruxda badan ee halkan ka soo qayb galay kulayba caawa xafladeenu waxay ahayd inaynu soo dhaweyno madaxweyneena maadaama uu lix sano xukunka inoo hayay waxqabad aan la tirin karin ama aan la soo koobi karinna oo inoo qabtay dhinacay doontaa noqotee ama ha noqoto xagga xukuumadda iyo horumarinta bulshada dhismaha hay-adaha qaranka ama ha noqoto dhinaca private sectorka ganacsiga gaarka loo leeyahay isku xidhkooda ama private sectorka iyo publica isku xidhkooda intaba ha noqotee lixdaa sane waxaynu gaarnay halkii ugu sarraysay waxba ku dheerayn maayo mas-uuliyiinteena inooga sheekayn doonta xaggii xisbinimada horta intaan odhan lahaaba waxaa yidhi saaxiibaday caawa saaxiibaday baa yidhi kanadiid oo xisbiga ucuda iyo rashiid oo ah kanadiid oo xisbiga wadaniya iyo rashiid oo xisbiga ucuda ayaa yidhi intaan odhan lahaa iyo inka badanna taan u baahanahayna waxa weeye haddii aanu xisbiyada nahay in sidaa aanu garbaha isku qabsanno wadajirka u muujinno danta qarankana meel uga soo wada jeedsanno aad iyo aad baan ugu ammaanayaa aad iyo aadna waan soo dhoweynayaa weliba waxaan ku adkaynayaan leeyahay markay waxqabad noqoto ama samafal ha noqoto ama danta qaranka somalilan ha noqotee inaan siyaasadda xisbiyadu ina dhex gelin ee sidaa caawa aynuu midaysannahay aynu ugu midaysnaanno aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa waxaa kaloon raacinayaa annaga markii madaxweynuhu guddoomiyaha xisbiga ahaa iyo guddoomiyaha maantuba waxa ay nagu adkeeyeen ay nagu amreen ayna fareen in hadalka aanu ku odhanayno ama aanu ka sheegayno xisbiyada kale mid wanaagsan inuu noqdo meel ka dhacay inaanu iska ilaalino inaanan ku gafin weliba hadday nagu gafaan inaanu dulqaad muujinno waxyaabo badan baad maqlayseen laakiin dulqaad baanu ka muujinay kamaanaan jawaabin mar walba haddaanu xisbiga kulmiye nahay waxaanu leenahay sidaa wanaagsan ee sharafta leh ee isfaham kale aynu ku wada shaqayno waanu idin soo wada dhoweynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xariir aad iyo aad ayuu umaadsan yahay markana waxaan u yeedhayaa oo aan ku soo dhoweynayaa microfoneka oo dhinacii waxaan gelayaa madaxda waxaan u yeedhayaa wasiirka
xiriirka golayaasha iyo tiknoolajiyada Cali Xamud Jibriil. بسم الله الرحمن الرحيم مدن مدحويلي مرودة جمهورية الصومالية مروديس كوات دومية حسبك كلمية مروديس وسيرة سفيرة إيو برصاب كي دمان مدن يالي مروين با دمان تيبو حنكو سلام يا سلام تيسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقت بدل ما يسنا لبي ريبانونا يا وكو حنكا الله يا كرتيدة وقانكا توصل oo madaxweynaha waxay noo gaaminayay karti xoog leh oo cimrigiisa intii ugu badnayd ba hoggaan ku soo jiray tan iyo intii Soomaaliba ay xurriyad ay qaadatay taasi oo ah hoggaan fiisha leh aragti leh dalka dhisaysa oo waxa uu qabtay iyo waxa muuqata uu nagu hoggaaminayay oo had iyo jeer ahle anaga wasiiradiisa u nafarayay in aanu dalka iyo dadkaba u shaqeyno iyo xukuumadiisa oo waxay ka mid dhalisay ay ka mid tahay waxyaabaha budgetka dawladda oo aad aragteen taan ugu nimidnay 20 sano hore dalku jiray iyo 6 sano iyo intaasi inay 3 laab iyo 4 laab budgetku maray 300 milyan ku dhawyaan waxa ka mid ah wadooyinka dalka taayir gaaba ugu horeysa tabeli gubadle tiboorama iyo dila tiikalbayd iyo dila tiisalaxlay tii dowgacad wadada cad meel kasta dalka diina ilaado waxqabadka xukuumadda waxa kala ka mid ah biyaha magaalada Hargeysaad iyo imika u dambeysay oo biyaha magaalada Boorama oo iyagu go'ayay balaadhi xoog lagu sameeyay mashruucii u dambeeyay 3 milyan oo dollar SDF ta looga saaray oo imika bilaabaya u shoodi waxaan leeyahay oo ku soo gabagabeeya madaxweyne cimrigiisa intii badnay oo gaafi ah ku jiray waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hoggaanka cusub ee bedeli doona uliga asiga uu ka tagayo oo ah hoggaan isaguna la soo shaqeynayay dhowr iyo saddexii sare u dambeysay oo mudane Muuse Biixi Cabdi taasi waxay markaati ka tahay kartida halka uu nagu wareejinayay wax allaaliyo wixii madaxweynaha ka dhiman ee intii uu ballan qaaday buuggiisii hore wadagtii waa wada dhammaad inta cusub ee dambe waxaa ka haray nin buu inagaga tagay mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhammaystiri doona wax allaaliyay tahay oo uu garanayo oo uu la soo shaqeeyey oo muddo cimrigiisa saqaray inta ugu badan uu la soo shaqeeyey oo karti iyo fulan iyo arti la dheer leh waxaan leeyahay hadalka ku dheeraan maayo dad badan bay sugayaa shacbigiina halkan jooga mid baad farayaa idin aad ilaahay wadagtiin dal iyo dad inaynu dal inaynu dhisanaan isugu dhimidnay jamhuuriyaddeenu wadagtiin inaynu kartidiina iyo aqoontiina iyo muruqiina iyo maskaxdiinaba dalkan uu idiin baahan yahay inuu ilaahay nagu ilhaamiyo wadada wanaagsan jidka fiican ilaahay midnimadeenna iyo xadigeenna toosan uu inoo adkeeyo innagoo dalkeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna u wada shaqeyna dhammaanteedba wabillaahi tawfiiq waa tahay Cali Xamud wasiirku aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay markana waxaan u yeedhayaa oo isagana imika wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waa Cali Ismaaciil Shombe Cali Xuseen Ismaaciil Shombe waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo wasiirka waa wasiirkeena qorsheynta waa runtii waa halkay u dhimatay inaanu dhageysanno bal qorsheynta dalkeena بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مدحوينها جمهورية الصومال لن مدنى أحمد محمد محمود سيرانيو مروضة قرنكا مروة آمنة الشيخ محمد شردي قدوميها حسبك كلمية مصبيح عبدي أهنا مشرحة حسبك اتشاقد مدحوين النمو وسيرة دا صفيرة دا برصابة دا مدنية مروين بوالسلامتين anigu ku dheeraan maayo hadalka way aamin baynu joognaa waxaan doonayaa inaan in yar idin taabto dawladdu waxba ku caan baxdaa waxa aad aad u maqashay sanduuqa la yiraahdo SDF oo wasaaradda qorsheynta ay maamusho waxay ka mid tahay waxyaabaha uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud kaga tagayo maamulka uu dhisay waayo waxa weeyaan sanduuqu fursad imid inoo siinaya meesha la maal gelinayo
oo sheekadii ka saaray ahayd idinma caawin karno laydinma aqoonsana waayo dowladuhu in naga caawiya aad bay toos bay ugu soo shubaan waxaanay kala yihiin waddanka UK, Netherlands, Norway iyo Denmark. Sanduuqaas ilaa hadda waxa uu maalgelin ku sameeyay dalka lacag ku siman $56 million oo kala gashay wadooyinka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Inta haddaan kaga gudbo waxa weeyaan sanduuqaas oo sida loo maalgeliyay ay tahay mid priority-ga ama muhiimaddiisa ay sameysay dowladda xukuumadda Soomaaliland halka la maalgelinay aanay ahayn sidii hay-adaha kolka loo soo dhiibo dilaalku dhexda ka qaadanayay ee milyanka lagu siiyo isagu la qaadanayay 800 iminka lacagtii layna siiyay ay gasho halka inagu aynu doonino waa tasuure gelisay wadooyinka u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa, Berbere iyo Sheekh, Boorame iyo Hargeysa, Dila iyo iminka oo ay Xamaas iyo Hargeysa noqonayso laga maalgeliyay biyaha haddii ay noqoto kuwa ballaarinta Hargeysa, kuwa Boorame oo Cali Xaamud sheegay. Intaa haddaan kaga gudbo sanduuqa SDF waxaan doonayaa inaan in yar oo kaftana idiin sheego oo runtii siyaasadda la xiriirta dadkiina qurbaha jooga ciyaaraheeda u daawataan. Marka kubad la ciyaaro ee tiimku guulo fara badan keeno ee goolal badan la dhaliyo nin walow tiimka ku jiraaba wuxuu moodaa inuu guusha isagu keenay, dabeetana hamigiisa kordha wuxuu tagaa tiimamka kale wuxuu ilaahdaa iqorta oo iibsada isagoo uu haysta inuu heke guusha isagu ka dambeeyo. Wuxuu iloobaa in guushan uu lahaa oo uu keenay tababaraha kooxda xukuumadda Soomaaliland tababar ay leedahay waa madaxweyne Siilaayo. Nimankii isla booday ee mooday inay goolasha dhaliyeen kolba tiim bay u tegayaan, wax kalena kumay dhicin, sankooda caana laga keenay, waana salaamintii. aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali Shoombe. Waxaan doonayaa imankana inaan ku soo dhaweeyo iyadoo waqtiguna hayo, waqtiguna waa aad u yar yahay, inaan ku soo dhaweeyo wasiirkeena caafimaadka Mudane Saleeban Ciise Axmed xagle toosiye sacaabka waari la soo dhaweeya. بسم الله الرحمن الرحيم مدحويناها جمهورية سومالي لان مدن أحمد محمد محمود السيناي وقدوميها حسبها كل مية أهرا مرشحة شغل مدحوين النمو دلك سومالي لان انت يدي لسو عطي وفتك وهو قامني مدحوينه مروض كواد جمهورية سومالي لان هي تالية أنا مرتضى ونهاي ريوك دمانتين وان السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka dib waxa weeye horta waxa ragii ka muuqda qurux iyo hurdo iyo nasasho Ilaahay qaadka joojiyay waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan kanadiid oo saaxiibkaya ugaga mahadcelinayaa runta iyo makhraatiga cad ee uu furay isagoo ah xisbiga Wadani runbaa sheegtay kanadiid waxaad ka makhraati kacday horumarka iyo wanaagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah wax aan la qarin karin, waxaan la qarin karin, waa cadceed, cadceedna sacab laguma qarin karo. Waxaa runbaa sheegtay Wadani hadduu runta kugu xasilo annagaa diyaar ku ah. Intaa markaan ka gudbo sidaa keena diid qiray waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad iyo aad buu meel sar u gaaray. Intii xisbiga kulmiye hay-ad talada madaxweynuhu ku hoggaaminayay kolley madaxweynaha ayaa ka hadli doona. Haddaan wax yar oo tusaale idinka siiyo, wasaaradda caafimaadka horumarka ay gaadhay intii madaxweynuhu talada hayay waalidiin guud maraya waqtigaa yar markii madaxweynuhu talada la wareegay waxaa yaalay dalkeenna 17 ambalaas
maanta waxa yaala 290 plus waxa dhisna oo jiray 19 dhaqtar isbitaalo maanta waa 72 isugu jira kuwa mental health ah hospitalska TB da iyo isbitaalada waaweyn isbitaalka weyn ee Hargeysa maanta waa National Referral Hospital dhismayaal baa lagu kordhiyay qalab qaaliyana waa la keenay inta badan adeegyadii dibadda loogu tagi jirayna wuu baajiyay ingiriiski wuxuu looga tagay 6 isbitaal waa la dhisay dhowr iyo 4 sanadii dhowr iyo 10 sanadii isbitaalada ingiriisku dhisay madaxweynaha ee ingiriiski looma dhaxayn markay noqoto xagga wax qabashada runtii weyn waxa socda dhismayaal isbitaalka Ceyrigaabo iyo Kalaas Caanood oo la geliyay mid walba lacag $3 million xarumaha hooyooyinkii dhallaanka waxaa jiray markii madaxweynuhu dalka qabsaday 47 xarumood maantana waxaa jira 179 xarumood waxqabadka shaqaalaha wasaaradda markii madaxweynuhu yimid 1200 buu ahaa iminkana 4090 weyn waan idin soo koobayaa waxaan uun ku soo koobayaa doorashooyin baa dhacay halkan anagu ka campaign gareynayno madaxweynihii qaranka jooga waxaan uun anagu idin kula tilinayaa qoladiina qurbo joogta guud ahaanba doorashada soo socota ha ku salaynina qabyaalad iyo qabiil waa in laga koro haddaad idinku qabiilka iyo qabyaaladda ka kori weydaan qoladiinani dibadda joogta migraansa wax bartay dee kuwii dalka joogayna ka kori maayaan waxaad doorataa xisbiga aad u aragto inuu dadka iyo dalkaba horumarkiisa wado waxaad ha ku dooranina musharaxaas waa qabiilkayga no intaas maalid kula talinaya aad iyo aad u mahadsantiin aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay iminkana waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marwada madaxweynaha gudoomiyaha xisbiga kulmiye shacabiga Soomaaliland iyo madaxda kaleba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaynu ugu yar waqtiga sidaa awgeed khudbadda aynu aad u jecelnaguna waxay aanu oran lahaynba anigu kolley waxqabadka xukuumaddan aad uga sheekeyn jiray tiina mucaaradkaaba igu haysta waa kuwan aad uga waramay iyagu alxamdulilaahi rabbil caalamiin marka maanta waan idin nasinayaa waxaynu sugaynaa khudbadda madaxweynaha asalaamu calaykum waraxmatullaahi mujaahid musabbiic cabdi waa gudoomiyaha xisbiga kulmiye muushaxa xisbiga kulmiye mujaahid musabbiic cabdi waad mahadsantihin aad iyo aad baad mahadsantihiin inta loo martida yahay iyo intaa martida oo madaxweynu mudan yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan uga faraxsanahay waxaanu ku faraxsanahayna waqtigii baynu cunnay nin walow khudbad soo diyaariyay uu iska laalaabanaya tii madaxweynuhu qulay dhageysan doonaa kuwa iyaga waa laalaabaydaa waxaan tayda u dhigan doonaa shirka kulmiye bishan 15-keeda nagoo mahadnaq aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa Soomaaliland shaariyadeeda la UK oo dhan oo London isugu timid dalka waxaa tartaan hadday tahay dhaqaalaha reerihii inay ku taageertaan dhaqaalaha dalka ku taageertaan gurmadka markay dhibaato dhacday abaaraha baayac mushtarka
يو كمبراش ورسانه كانتان اعتراف كي سومال لادو وقول رئيسين إنا كاوسر لسكينا كي اعترافتان سيار شيفيل إيا كادر مقع سومال لادو كورو قادان تاقير دا عرب حكومة دي مدحوينة وايسان آدياد باقو مهاتسنتين انتا اوحا كاو اولي وعمد كوان بلايرنا إذن كو اوحا صاولا قبالا ايا حدنا قربا حدبتا كو قبتا واد رئيسان نهي دل قربا واندقن كاقا لهين واندين تادي لهين واند عرروكو كوريسو arrintii doonaysaa dhaqan kaaga raacdo waa hawl weyn oo wali way idin dheertahay hadii arurta qaar kood maratay ay dhibaato keenaan dal ictiraafsan yahay oo dhisan oo kula soo arartaan oo hawsheeda ka qafiyana aydan wada hayn aynu heli doono sa insha Allah billahi kariim quraan oo ku fuuna hadba isku fuuqsatay murashax baatay mustaqbalka maxaad qabanaysaa intii siiraan yahay dhisay ayuu ma sii dabraba yaa sii qurxinaya adiga oo ma sentin iga ogolaado inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Saxmuud Siraayo الرحمن الرحيم مدن يالي يا مروين شرف وين بيت هاي انا كاسو قيب قرون مناسبة بلارن اي سوقي مدن مكاينة دي يا مدكي شرد السومالا دي كل قرن عرق انجريسكا اللباتكا وحان شعينا هل كان وقام هل عليو هل دور كي هاو شوين كالاي قبن قابضا كل كان قيمة بضن sidoo kale waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa marti sharafta kale ee sida diiran ee heeloga iyo kalgacal kale ee noogu soo dhaweeyay madashatan iyo guud ahaanba kayiga ingiriiska waxa uu bara in qurbajooga Soomaaliland ee aad ka mid ka tihiin ay ku kala firirsan yihiin qaaradaha adduunka inay ku leeyihiin kaarin mugle taba gelinta qarannimada iyo kobaca dhaqaalaha dalka aniga oo fursad ka faa'iideysanaya waxaan jecelan halkan hambalyo iyo hawada ugu mariyo dhammaan qurbajooga Soomaaliland dadaalka iyo doorka ay ka soo qayb qaateen adkeynta nabadgelyada iyo dib u dhiska dalka si gaar ah waxaan u bogaadinayaa jaaliyadda ku nool UK ee juudigii ay ku bixiyeen in golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Sheffield, Tower Hamlets iyo Cardiff si buuxda u aqoonsadaan madax bannaanida iyo gooni sutaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ku gubaabinayaa jaaliyadda Soomaaliland ee ku nool dalalka dibadda inay guntiga dishes kaga dhigaan isla markaana joogteeyaan dadaalka ictiraaf doonka. Dhinaca kale, waxaan marnaba aan la ilaawi karin oo mudan inaan halkan uga mahadnac aan oo mudan inaan halkan uga mahadceliyo taageerayaashii faraha badnaa ee isugu jira qurbajooga iyo qoqoljooga kuwaasoo muddo dheer habeen iyo maalin ilaaha reer joogay hiil iyo hoo isla markaana igala soo qayb qaatay si hagar la'aana halgankii dib u xoreynta dalka halgankii dib u dhiska dalka iyo halgankii isbeddel doonka siyaasadeed ee aan 8 sano u xusul duubnaa waxaan u duceynayaa intii dhimatay waxaan eba uga baryayaa dambidhaaf inuu naxariistii jannada ka waraabiyo taageerayaasha codkooda iyo curudooda ii hibeeyey waxaan sidaad ugu filan mar haddii ay rumowday riyadii iyo rajadii laga lahaa halgankii isbeddel doonka aanu ku rafiiqnay mar kale waxaan samirsiis u ah in aanay maanta siifayn cid kalena aanay hiifayn waxaan leeyahay haliyadii madaddaalayaasha ahaa eebe galladii himilooyinka xisbiga kulmiye aynu haddaba agbadda ku galay waa hirgeleen caadno ma saara caawa in celaya
eelaliyadii si lagu cabay sidaa daraateed qaranka lagu xukuub gelisay dhammaanteena waynu ku guuleysanay mudanayaaliya mar weyn kontokii sanadood ee ina soo dhaafay waxaaneedka iyo heereerta hayay hawl qaran oo ummaddaydu leedahay soomaalidu waxay ku maamadaa raganimadu waa inta reerkaaga ka soo hadhay muddada dheer waxaan usoo dulqaatay duruufo adag oo kala duwan si aan dalkayga u gaadhsiiyo cid cizi iyo sharaf xaasha baaridoon ugama jirin xiliyo xoolo balse hambiga wuxuu ahaa mid xigmadiisu intaa ka badan ka gundheer tahay duur cad ayaan ka dabayshaday dowladdii maxamed siyaad barre aan ka midka ahaa wasiiradii ugu awoodda badnaa kadib markii aan ka damqaday dulmigii cadka ee dadkayga loo geystay waxaan ka doorbiday darajadii aan haystay ee qeyrkay dugsanayeen in duurka aan ka xulo oo la dagaalamo nidaamkii ku dhisnaa tacadiga iyo kala talisnimada waxaan dadkayga u adeegay muddadaan isqarniga ahayd meel aan joogo iyo mansab aanan hayaba si daacadnimo leh cimriga habeen indigeena ma gelin inaan ka hormariyo dantayda gaarka ah danta guud ee qaranka hore ayaa loo yidhi cimri tegay ceeb laguma sakootiyo haddaba maanta walaal madaxweyne muddo xileedkiisii waqti yari ka hadhay dhiti iyo dhaxal xun midna laga fili maayo sidaa darteed waxaan door biday inaan xukunka uga dego si cis iyo sharaf leh waxaan door biday inaan ka tanaasulo inaan mar labaad u tartamo mansabka madaxweynenimo taasoo aan u aaminsanahay inaan si sahalo ah ku heli lahaa waxaan door biday inaan fursad siiyo fooraadka iyo filka kale ee hoganka dalka u faydan ma aha markii ugu horreysay ee xiligan haya rakaadkiisii aan kaga tago ama aan ka tanaasulo fagaare iyo yartu isqabatay shirweynihii berli gubadle ee ururka s n m waxaan ka tanaasulay musharaxnimadii jagadii aan hayay ee guddoomiyenimada taasoo aan durduro ku heli lahaa tala wadaagga tudhaalaha tanaasulka iyo taariikh jacaylka waxaan u aqaanaa tilmaamaha iyo tabaha lagu toydo hogaamiyaha toosan haddii ragga qaar mugay iyo nacasnimo u haysto cimriga iyo dulqaadka waxaan u aqaanaa sahayda siyaasiga suuban waxaan kula talinayaa ragga damcu ahayo ee doonayay madaxnimo doonka ah inay iska ilaaliyaan simbiririxooyinka siyaasaddu leedahay waxaan kula talinayaa inay ka hormariyaan wax kasta danta guud waxaan kula talinayaa inay ka hormariyaan wax kasta danta guud ee dalka iyo dadka waxaan leeyahay waa ragow waa la doogayaa la dacroon waxaan leeyahay waa ragow lafaha gura xaragadana ha ka tegina duruucda murtidani waxay daaran tahay tartanka dan baa ku jirta ee waa in la tartamaa hase yeeshee waxaa waajiba in la dhowro asalka iyo anshaxa tartanka mar labaad waxaa looga baahan yahay musharaxiinta iyo madaxda xisbiyada qaranka inay muujiyaan bisayl siyaasadeed ka mid qabo qabyaalad iyo kala qaybin bulsho mudanayaal iyo mar weyn
مدتي لحد سنة هاي أنقرة كانوا قامني وحاسياسة حكومة أذوب دحاد يا برتلمان وها أربعة وسبع حصل كو بحين تدائما كحصلة أن كلو رجعي حكومة دي هركوا سو قالي العقد اللي بيلواتن مليون دولار مليون دولار لبا أتكلم تمد نبادي ولا شركة ومبدا صدق أتكلم تنبات قليلة هي أمنك قرنك أفر اسمها إذا ماذا قرنك عشان تردر قريته سياسة الدبدة حوشين تحرير كور ورشقينته تلقى أي صاحب كناي هي وضد ماذا درس كا لي رجلينته وحصو صارك حوله نور الجناس كا هي لالة الدجانك تضبط قرنته تخرج الدولة يكبع دقالها دلك سدد لدقالك مسق ماسق هي ما بالحمدة سقال كرو قاردة أرجل بالشدة هي كابياش دقالة ودوي سدة ودوي كبدار ردة تكدها وبرشدة عفمات كبيها يوحي لمدة طبعا لرجلين تمال قشقة شيء سلوا أبو رشقوي يدنق يدنق عسي وسبب نقكرة صاحب السياسة ذات قوية طبعا أبو رشد صندوق هرمرت سوالان ديفلوبمنت فن قوية طبعا ديار تقشقرا ناشنال بلان كاس أو كوبية باهي هرمرك قبل قبلات الدلكة سلوا لوقا قيبي مشاريع يمال جلنتا قاب حق صورة صدح يتوان إلالية حقوق دي حريات كمواطنين أفر يتوان إلالية الشروع دي الدستور كدالك شان يتوان تبهابين تي الدريال كعدالة سوى فسن مدحبانا دي قوة رسورك لح يتوان تيين تي الدريال كإذا مدى يشقالها الدولة تدو يتوان كمال الللنت وهذا الله نحمر السومالة دي السوماليا سدال يتوان نبضين تي إمام الكفرين تي قبل هذا بريا الدالك سغال يتوان جوجيت العتي كيمبرتها يو استعمال كشرين كسومالان تلك أوردن لواتن بلارنتا بيها عاصمتا هذا اللي يلي يمروي وحه بالا إن حكومة دانكر ورنا كأي أي حق يتسق ولا وين ولا ثابن كرو قواس ودلك أور سيري هرمر بلارن يسبد الحادلة وحه بالا إن المال مريني إن كبدن إن بدن أو كمدا قد بدأ أنسوشة عن الكواسو ها يلك أنو هكسنني أمدهان أنو هكسنني أمدهان جودهان وحقبت كي حكومة الحزب كقلمية مددي أن حلك هاي وحسفة فاهن أقوى رمي عني مسؤولية هذا الكيجه الرئي هسي يشوي وحنش على إن تانتوس يصور كوبن إلى كسيو فرق إسبدلك والحياة لحدي سنة ما لها البولها أوها نرش بوادنيتها كرر كميسانة الدولة دحى وحقسنا الدولة كسو أوروريني تخلية دي لبتشري وحنا لبدا على نمسوماسقي إمام الحمدي تاسي واحد سو تجلس إنه سي حول له وكرد الدخل قد ذلك وقت ير سنة كي لبكون يتوكي وحلو رجع ميسر جدا صدق بقول يتوان بليون والسومال شيلينغا تاسو ودي قتا كوي لواتن مليون أو دولار يسند على ورقة وح كير تاي بقول كي بتوان العك تمان تكوب حدا إذا ما تقارك أو كليه أوردن صدق بقول يو لحد يو كنت شني لحد كن صدق بقول يشني لحد بليون أو سوما لا شيلك أوردي كنتا كوبي لحد بليون أو دولار ميسنة دلما كن يتركي واحد أنت هل تريليون لما بقول يستدعي يتوان بليون أو سومالا شيلغا تاسو دغتا لما بقول يستدعي مليون دولار مركل اسبر بردغو وحي كورداي بقول كيبا لما بقول لما يستغاشن أي كورد ورمريتا وحبرشادا وحان حوق ساري
تيتا كورقارستا وحبرشادا تلقى وحنا لاكا دجني وحبرشادا دوكسيدا دورا دوسيا دها سيرة دايرتي وحبرانكرا لوكولي تونكي دوكسيدا دورا دوسيا دها تلقى وحي هاي فضبا بقول يلمي اللحن دوكسي وحنا كوكوليني مددي لحسن لحسن افر بقول يلما دوكسي halka ay 49kii sano ee hore tirada dugsiyada ahaayeen tirada kor ku xisan tirada maanta waa 1046 dugsi waxaana kordhay 100kiiba waxa kordhay 100kiiba 103 sidoo kale tirada dugsiyada sare waxay ahaayeen 86 dugsiyo sare oo la dhisay 1906kii ilaa 2010kii ilaa 2010kii halka aan maanta gaarsiinay tiradooda 120 dugsiyo sare taasoo farax kordhay 100% dhinaca kale tirada macallimiinta iyo shaqaalaha waxbarashada aanu la wareegnay 2010kii waxay ahaayeen 2707 qof kuwaasoo la shaqaaleysiiyey 16kii sane u dambeeyay muddadii 77kii bilood ee la soo dhaafay waxaanu ku dhinnay 3,668 macallin tirada shaqaalaha macallimiinta ee sanadka 2017 waa 3,307 waxaanu ku dhinnay muddada 136% dhinaca kale waxaanu si weyn u kordhinnay miisaanada waxbarashada muhiimadda ay leedahay darteed taasoo gaarsiinay sanadkii 2016kii 87 bilyan iyo 700 milyan oo Soomaali shilinka taasoo u dhiganta 14,618,000 oo dollar halka aanu kula wareegnay miisaanada 2010kii ee waxbarashada 14,608,000 oo Soomaali shilinka taasoo u dhiganta 2,488,000 oo dollar faraqa kordhinta miisaanadu waa 4,499 biyaha waa asaaska nolosha sidaa darateed waxaanu qorshe weyn u sameynay qaadaan u raadinay in ceelal biyood oo badan laga qodo degamada oo manaha ah taasoo aanu idan eebbe wax badan kaga guulaysanay waxaanu la wareegnay 6 ceel oo dhaadheer oo dalka ka jiray kuwaasoo la qoday 1906kii muddadii 6 sano ahayd waxaanu ku guulaysanay qodista 112 ceel oo dhaadheer markaa isbarbar dhignana kor wuxuu noqonayaa 87% dhinaca kale xukuumadda Soomaaliland ee kala dambeeyey waxaa magaalooyinka iyo tuulooyinka ka hirgeliyeen biyo gelin 73 halka aan muddada ka hirgelinay 1,081 biyo gelinood iyo 20 balle faraqa kororkuna waxa weeye 100% mashruuca biyo ballaarinta caasimada dalka ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan oo lagu qiyaaso 1,200,000 oo qof waxaa ka jirta biyo yari xoog leh xukuumadda xisbiga kulmiye iyadoo ka duulisa baahiyaha weyn si culusna looga hawlgalay in magaalo madaxda dalka loo helo biyo ku filan oo qabtiri kara maanta caasimada waxaa soo gaadha 9,000 meter oo cubic meter 24 saacadoodba waxaana loogu talagalay inay waraabiyaan 108,000 qof qorshahana waxaa loo sameeyey 3 sano oo ka hor mashruuca koowaad oo ah biyo soo saar wadamada EU-du waxay inoogu deeqeen 15 milyan oo euro sanduuqa SDF ama Somaliland Development Fund waxaa laga bixiyey 10.5 milyan oo dollar
waxaa loo qorsheeyay mashruucan inuu soo saaro 3.3 meter cubic biyo ah. waxaa loogu talagalay inay waraabayaan 1,200,000 oo kun oo qof. mashruucan oo ku dhow gabagabo horraanta sanadka 2017-ka baanka horumarinta u qaabilsan dalka Jarmal. mashruuca labaad ee biyo qaybinta baanka horumarinta ee qaabilsan dalka Jarmalku wuxuu inoogu deeqay 23.5 milyan oo yuuro. biyahaasi waxay si gaara ugu jeesan yihiin degmooyinka axmed dhagax, maxamuud haybe, gacan libaax, juuni iyo koodbuur. shirkadda kokakoolaha waxay ku deeqday 5 milyan oo doolar, taasoo loogu talagalay in biyaha lagu gaadhsiiyo meelaha kharashka mashruucaasi gaari waado. baanka adduunku wuxuu ku deeqay 6 milyan oo doolar oo loogu talagalay biyo qaybinta cusub. kharashka mashruucan iyo biyo ballaarinta caasimaddu wuxuu ku kacayaa kharash dhan 4,607,400 oo doolar. anigoo ku hadlaya magacayga iyo ka qaranka Soomaaliland intaba, waxaan jeclay inaan u mahad celiyo cid kasta oo taageero iyo gacan inaga siisay. wadooyinka, kaabayaasha dhaqaale ay ka midka yihiin wadooyinka, madaarada, dekeraha iyo wixii lamid ah, waa tiirarka udubdhexaadka u ah horumarka waddanka. xukuumaddana waxay xoog saartay in maalgelin caalamiya loo helo marsada caalamiga ee dekedda Berbera. waxaanu dhowaan heshiis maalgashi la galay shirkadda DP World, taasoo hadda lagu guda jiro fulinta heshiiskan qaranka ugu fadhiya faa'iidooyin waaweyn. sidoo kale waxaanu dhisnay labada madaare caalamiga ee Hargeysa iyo Berbera. garoonka caasimadda ee Ciqaal wuxuu noqday mid caalami ah oo qaybiya duulimaadyada gobolka Geeska Afrika. dhinaca kale, waxaanu ku dhiirannay dhismaha waddada Ceregaabo oo dhererkeedu dhan yahay 284 kilomitr. rag waaweyn oo siyaasiyiina ayaa markii aan dhagax dhigayay u arkayay ama ku tilmaamay tallaabada iyo riyo iyo dhalanteed dalka oo dadka lagu indha salcaadinayo. maanta waxaa dhammaystiran oo daamurkii la dhigay 9 kilomitr. waxaa kaloo Carrakawa la dhigay 100 kilomitr. waxaa keliya aan waxba laga qaban 4-4 kilomitr. waxaan leeyahay wixii ra ku kaco rabbina aqbalo waa rubaabaan. marka laga tago magaalada Burco ilaa Ceregaabo waxaa loo socon jiray 12 saacadood. nasiib wanaag, maxanta waxaa loo socdaa 5 saacadood oo qura eebbe waa mahadda. muddada u dhaxaysay 2010 ilaa 2016 waxaanu maalgelin waxaanu magaalooyinka dhexdooda ka fulinay 730 kilomitr oo laami ah. sidoo kale wadooyinka laamiga ah ee isku xidha magaalooyinka aanu u fulinay waxay dhan yihiin 216 kilomitr, aanay ku jirin 9 kilomitr oo waddada Ceregaabo ah. wadooyinka waxaa ugu muhiimsan waddada u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa, taasoo dhaqso u dhammaan doonta lakabkii labaad ee laamiga ahaa ee la saaray jidkii hore. wadooyinka waxaa kaloo ka mid ah waddada isku xidha Kalabayr iyo Boorame. mashaariicdani waxay ka mid noqon doonaan waxqabadka lagu xusuusan doono xukuumadda xisbiga kulmiye ee madaxda aan ka ahay.
وحري أساسي يودقي جود حزبك كل مية وحن حزبك كوك جوريستو ترسك الدور الشرع يترد ذلك مرك الله بعد سؤال كا وقصي أم بقى هذا وحقبت كي يهرب مرك أساس كودي جاي سير درتيد وحن دمان تاجرياش حزبك كل مية وكم بقية إن السب حري السب قرب تاجان مرشح تجد مرح وين حزبك كل مية مدن مسبح عبدي waxaan arkaa inuu yahay hoggaamiyuhu ku munaasib ka ahaa inuu sii wado hammigaygii siyaasadeed iyo himilooyinka xisbiga kulmiye. Dhinaca kale, waxaan ay ruucaddaa ay u kala soocan tahay xilka guud ee qarankan u hayo iyo taageerada uu xisbigaygu siinayo. Sidaa daraaddeed, waxaan u caddaynayaa murashaxiinta kale in hay'adda iyo hantida uu qarankani wada leeyahay marna loogu adeegsan doonin ololaha doorashooyinka xisbiga kulmiye. Mar labaad, waxaan u cadeynayaa in dalka ay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo cid walba ay dalkeenna calafkeeda ka qaadi doonto si cadaalad ah. Soomaaliland iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed waxay soo dhaweynaysaa dadaalka ay ugu jirto beesha caalamku sidii nabadgelyo lagu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya, isla markaana loogu dhisi lahaa dowlad adag oo hanata xilka iyo mas-uuliyadda saaran. Waxaa dunida u caddaynaynaa in Soomaaliya tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ka midoobay nidaamka federaalka dowladda Soomaaliya ee looga taliya magaalada Muqdisho. waxaan u cadeynaynaa beesha caalamka in aanay matelin jamhuuriyadda Soomaaliland shakhsiyaadka Muqdisho laga xugtay. Tallaabadan waa mid caqabad ku keeni karta ambaqaadka wadahadallada labada dal, sidoo kale waa mid horseedi karta mantaqadan Geeska Afrika colaad iyo xasilooni darro. Waxaan ugu baaqayaa bulshada caalamka inay garwaaqsadaan isla markaana ixtiraamaan rabitaanka shacabiga Soomaaliland iyo xaqa sharci ay u leeyihiin inay noqdaan qaran madax bannaan. Waxaan si weyn uga digayaa awaaq xumida ka dhalan karta in la duudsiyo xaqa aya ka tashiga dadkayga iyo dalkayga. Qaranimada iyo madaxbannaanida Soomaaliland waxay dal u tahay nabadgelyada, deganaanshaha, geeddi-socodka dimuqraadiyadda, ganacsiga iyo horumarka Geeska Afrika iyo caalamka intaba. Arrimaha doorashada, Soomaaliya waxay ku soo caanamaashay nabadgelyo iyo hoggaan ku yimaada nidaam doorasho xora caadal la gooyo cadaal ay leedahay. Sidaa darteed, waxay ka go'an in doorashada madaxtooyadu ku dhacdo xilligeedii. Hirgelinta doorashadu waa mas-uuliyad qaran oo aan oday u ahay, balse xilkeeda ay wadaagaan dhinacyo kala duwan. Waxaan caddaynayaa in xukuumadda ay ka gudan doonto xilka iyo waajibaadka kala duwan la gudboon qabsoomidda doorashada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka xisbiyada qaranka inay wada shaqeeyaan si isku duubni ah, mas-uuliyadda dhinacoodana uga soo baxaan sidii loogu talagalay. Ugu dambeyn, waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa gudaha iyo dibadda meel kasta ay joogaan inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta qaranimada iyo qadiyadooda, inay rabitaankooda ku muujiyaan cod dheer iyo cod midaysan, inay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka dhexdooda, isla markaana la isugu dulqaato kala duwanaanshaha aragtiyaha siyaasadeed ee jira. Wabillaahi towfiiq. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.